waa war weyn maanta markii la joogo aaladda sida weyn indhawaare saameynta u yeelatay ee TikTok. Waxa ay yeelanaysaa ra'iisul wasaare cusub, waxaana magacaabay madaxweynaha aaladdaasi Bilaal Bulshaawi. Munaasabad ballaaran oo ahayd magacaabidda iyo caanshubka ra'iisul wasaaraha cusub ee TikTok, oo ah meel si weyn dhalinyarada isticmaasha bartaasi ee baryahan dambe ahayd midda ugu saameynta badan xagga isticmaalka, oo badiba dhalinyaradu ay si weyn u adeegsato. Dhalinyaro ka mid a kuwa sida maalinlaha ah u isticmaala TikTok oo ka hadlay goobta caanashubka waxa ay soo dhoweeyeen, isla markaana sheegeen sida ay muhiimka u tahay helidda hoggaan ay bartaasi yeelato. Halkan waxaa lagu caleemasaarayaa ra'iisul wasaaraha TikTok-ga uu magacaabay madaxweynaha TikTok-ga Bilaal Bashaawi. Way u baahan tahay in maaragtay TikTok-gu uu yeesho dowladdiisu ay shaqayso, sababtoo ah waxaa ka socda dhibaatooyin aad u badan. Ra'iisul wasaaraha shaqadiisana weeye hambal yaa leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub. Waana qof anagu soo garanay oo dhalinyaro ahaan, reer Bilaal ahaan, anagu aan soo garanay weeyaan. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa shaqadaas oo maanta loo doortay inuu kasoo bixi doono. Waxaan halkan ka cadeynanaa oo aan ballan qaadanaa, maadaama aan nahay dhalinyarada social media ee Puntland, inaan ra'iisul wasaaraha cusub aan la shaqayn doono, soona dhoweyn doono insha Allah doorka uu ku leeyahay bulshada. Si guud iyo si gaar ahaanadba waxaan u ballan qaadanaa inaan sida ugu quruxda badan aan ula shaqayn doono una soo dhoweyn doono ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay saaxiib, xil aad u culus baa qaaday, Ilaahay ha kuu fudeydiyo. Waa in salaameyn maadaa reyaal meel walba aad joogtaan. Waxaan ku faraxsanaa maanta munaasabadan aan iskugu nimid oo aadka aadka u qiimaha badan. Waxaan maanta rabnaa inaan meeshan ku caano shubna, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, ra'iisul wasaaraha TikTok-ga. In badan bay meelaha naga marmarayeen oo madaxweyne iyo kala falaan iyo rasmigii maanta la joogaa. Cabdiraxmaan Maxamed, oo magaca uu ra'iisul wasaaraha ku yahay markii la joogo TikTok uu yahay Kingman, waxa uu sheegay inta uu xilka hayo waxa uu qaban doono masaarka ah. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo caasimadii dalka uga soo kicitamay caanashubkayga. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay mar iyo labada. Sidoo kale waxaan doonayaa insha allahu tacaala, maadaama lay gartay xilkan culus ee ra'iisul wasaaraha TikTok-ta, inaan waxyaalo badan insha allahu tacaala bedeli doono, waxyaalo badanna kusoo kordhin doono. Hal iyo laba, haddii aan ka idhaahdo, waxaan isha ku haynaa dad badan oo dhaqan xumaa la soo galay TikTok-ta, iyagoo ka yimi Clubhouse iyo YouTube. Insha allahu tacaala dadkaana ilgaaraa baan ku haynaa, si degdegaana waxbaan uga qaban doonaa. Waxqabadkayga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa in aan soo magacaabo golihii wasiirada insha allahu tacaala, kuwaasoo ku dhisnaan doona sida dalkeenu 4.5 ku dhisnaan doona insha allah. Madaxweynaha dadka isticmaala aaladda TikTok ay u garan og yihiin Bilaal Bulshaawi, oo Muqdisho uga yimid kasoo qaybgalka xafladda caanashubka, oo ay garbihiisa taagan yihiin laba gabdhood oo si weyn caan uga ah bartaasi, iyo ra'iisul wasaarihiisa cusub ee TikTok oo hadlay, ayaa sheegay in aaladdu tahay dowlad, isla markaana muhiim ay tahay xitaa in lagu shaqeeyo awood qaybsi. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha qurqurux badan ee garbaheena taagan, walaashay Sundus iyo walaashay Bullo. Ra'iisul wasaarahana hadda aan soo magacaabno, waxaan rajaynaa insha allah inuu shaqada si qurux badan uu guto. Ummad Soomaaliyeedna su'aasha ahayd ra'iisul wasaare ma leedahay iyo dowlad ma leedahay halkaasay ku dhammaatay. Dowladdeennana waxaa lagu qaybsan doonaa 2.5 insha allah. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan.